agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Deeq Salaywaan Yuusuf ayaa maanta furay tababar saddex maalin ah socon doona oo lagu baranayo ka hortagga tacdiyada jinsiga ee daryeelka carruurta dalka. Agaasimaha ayaa sheegay in ujeedooyinka tababarkan uu yahay ka hortagga wacyigelinta cudurka coronavirus daryeelka carruurta. Marka horta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad aad u barerteen inaad barataan cilmigaasi runtii baaxaddaas weyn leh. Waxaan xusayaa maanta inay tahay maalin taariikhi ah, waayo muxuu ahaa waxaa dhammaantiinba aad usoo diyaar garowdeen inaad u adeegtaan bulshadiina oo aad ka qayb gashaan ololahan horumarinta bulshada, iyadoo aan ognahay caqabadaha jira oo idin hortaagan markaad hawshan aad fulinaysaan. Ay ugu daraatay khatarta ay leedahay caabuqa COVID-19. Marka aan leeyahay waa olole taariikhi ah, runtii waxay la mid tahay ololihii horumarinta reer miyiga oo dadka af Soomaaliga lagu beri jiray dalka laga soo hirgeliyey 70-yadii inuu yahay mid la mid a, maadaama dalka oo dhan aanu ka hirgelinay barnaamijkan. Ujeedka haddaan usoo noqdo ololahani waxa weeye, kow, sidii looga hortegi lahaa faafidda iyo ka wacyigelinta caabuqa 19, ka hortagga tacadiyada jinsiga, saddex, daryeelka carruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda, iyo wacyigelinta guud ee xuquuqda aadanaha. Marka maadaama aan ujeedooyinkaas aan maanta aan iskugu nimid halkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay la joogaan, la'aantoodna aysan howlahan hirgeli lahayn. Cabdicaziz Haykal, Raadiyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.